klanti wacan saaxib ayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wrarkii ugu dambeeyey xaaladda dalka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya bartii facebookga ee cali yar cali hawada ayaa laga saaray haddana dib ayaa loo soo celiyey mdnde w kasta ortaaga jawaabo ma mudnde qofwaaghadlyo sidurabeetaga dhaqmayo maragtawaeeku anguiaaka jawaabo halkan uma fadhiyo macna iymasamesanigawxaan kuu xaqiiji kara waaytaaycabdiraxmaan al cadaalah oo qirtay inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday caliyare cali xog cusub oo laga helay dagaalkii ka dhacay misegowa ee ciidankii ugu badnaa lagu dilay kalashagi soo kale dhex galay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo xogihii ugu dambeeyey go-aan laga sugay jenaral udawa ayaan saaxbee warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore uu diyaargarooba hordhaca qodobada warka a daawateenahoo dhammaystiran aynu ka horaynay cabdiraxmaan alcadaala ayaa qirtay inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday caliyare cali wasiir ku-xigeenku raafinta ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa fashil iyo ceeb weyn dhexda ka taagan kadib markii wax laga weydiiyey facebook ah caliyare cali iyo cidda ka dambeysay in hawda laga saaro xogta waxay sheegaysaa ina alcadaala uu ka meermeerayo in si toosa uu sheegay in dowladdii ay ka dambeysiin hawda laga saaro facebookga caliyare balse waxa uu ku meereystay inna sharciyada facebooka u yaalla iyo heshiis dowladda la gashay ay ka dambeysiin hawda laga saaro ciwaankii caliyare arrintan ayaa hadal hayn weyn abuurtay islamarkaana sababtay in guddoomiye caliyare cali uu xitaa ka soo jawaabo hadalka alcadaala iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday beydka facebookiisa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda soomaaliya cabdiraxman alcadaala oo la hadlayo univesal t v ayaa waxauu ka hadlay arrimo xasaasiya sida arrinta facebook ee caliyare iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka madsagawaa oo ka tirsan gobolka galguduud al cadaala ayaa beeniyey in dowladda soomaaliya ay facebook ka xirtay siyaasiga caliyare oo si weyn dhaliila dowladda hogaamiyo madaxweyne xahsheekh maxamuud annaga sideeda qof shakhsi ah oo aan beegsanno ma jirto waxaanse kama shaqayno facebook iyo annaga heshiis ayaan ku jirnaa waxaana isfahan ka gaarnay waxyaalahan shuruucdooda waafaqsanayn aan loo oggolaan in soomaaliya laga isticmaalo ayuu yihi sidoo kale wxokiisii raaciyey e ma warsanno e habeel hebel nooxira hebelna noo soo daaya annaga e baahi uma qabno iyagana uma qabaan ayuu yihi alcadaala sidoo kale wuxuu tilmaamay inu ujeedka dowladda uu yahay beegsiga baraha al-shabaab ee internetka ama kuwa taageera si loogu hortago faafinta fariimahooda haddii lasoo helo la facebook ay leeyihiin al-shabaab oo jiro hal bil waxaaan sheegayna waabeen way abuuraan waana xirnaa walkiisi raaciyey dhinaca kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday weerarkii maalmo kahor ka dhacay gudaha deegaanka masagowaa ee gobolka galgudood kaasoo dhaliyey khasaare lixaad leh balsaal cadaalow ka gaabsaday wasiiralcadaala ayaa sheegay in weerara kadib ay dhaceen ilaa saddex dagaal isagaoo qiray in looga dilay sagaal askari gaadiidna looga gubay isagoo dhinaca kale sheegay in ay al-shabaab ka dileen boqol iyo kontan xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanada kooxdaasi al-shabaab ee weerarka soo qaaday dhinaca kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday weerarkii maalmo ka hor ka dhacay gudaha degmada masagawaa ee gobolkaasi ee ka tirsan in ay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay in dowladda laga been sheego wuxuu seqiray inay jiraan qhasare ciidanka soo gaaray goobtii dhulkii lagu dagaalamay oo dhan waxaa hadda jooga ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa hadalladii alcadaalo uu ku dhawaaqay balse kasakoo weerarka facebookg cliire lagu qaaday iyo ka hadalka alcadaale ee weerarkii misagawaa mar kale wuxuu bannaankau soo bixinayaa sida dowladda federaalk soomaaliya aysan suuragal uga ahayn inay si toosa u fashiliso weerarada kooxda al-shabaab ay ka fuliyaan xeryaha ciidanka balse alcadaala ayaa la sheegay in uusan xaqiiqda ka sheegin weerarkii masigawa iyo sidoo kale xogaha sheegaya in, in dagaal eh ba-an halkaas uu ka dhacay dhinaca kale waxaa soo baxaya xog cusub oo ku aadan dagaalkii khasaaraha badnaa dheliya ee ka dhacay degmada masigawa ee galguduud halkaas oo ciidamo ka tirsan dowladdah ay wax ku noqdeen shabaabna halkaasi lagu laayay xogtan cusub ee laga helay dagaalkii dhacay ee dhowaan misegawaah ee ciidankii wabanaa lagu dilay ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha dowladdu ay faafisay iyo xaqiiqda wararka halkaasi ka jira aysan ahayn kuwo isku dhow waalidiinta qaar ka mid a carruurtooda halkaasay uga geeriyoodeen ayaa sheegay in tirada dowladdaah ay sheegtay ay ka badan yihiin ciidanka qarankii halkaasi ku nafwaayey taasina e ay tahay sida ay sheegeen waalidiinta laba e geeri o cururtooda ku timid waa midda koowaada geerida iyo qadarta alleh wakhtigooda ay ku dhinteen iyo midda labaad dowladda oo mar kale qarisay meedkooda iyo in ee tiradooda hoos loo dhigay taaso ay sheegeen inay tahay laba geeri oo laba dhinac ay u kala geyseen sida waalidiinta qaarkood ay ku doodayaan saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay warbaahinta aya qaarkood waxaay tabaaxeen in wixii ka dhacay masegawaa uu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa abid iyo kii ugu adkaa ee dhex mara ciidamada dowladda iyo al-shabaab saraakiisha qaarkood ayaa sheegay in xitaa rasaasa laysla sugi waayo faraha laysla galay gacanka hadal xitaa toorey iyo sidoo kale bam si toos laysugu qarxin dagaalku u socday waxayna sheegeen in xilli habeen ah oo saqdhexa xbadda bilaabatay ay gaartay ilaa barqadii afar saac taasoo keentay in dagaalkuuu sii dheeraado shabaab qaraxyo kale ay soo geliyaan gudaha xerada ciidankana ay sii dagaalamaan ugu dambeyn laga itaaurunaaday kooxdii shabaab ee weerarkaas soo qaaday balse dowladda federaalk soomaaliya ilaa iyo hadda caddeyn shac baxsan ma hayso aan ka ahayn sheegasho af oo keliya halka waalidiinta ay ku doodayaan in caruurtooda geridood la dafirayo oo dowladda indhaha ay kalaabanayso xaalada ayaa mar kale isbedelaysaa waxayna u muuqataa in weerarada xeryaha ciidamada dowladdah aysan xal kale u haynin marka laga reebo sheegashada warar aanna caddayn lahayn oo ah guulo ley gaaray dagaalka shabaab marka xeryaha ciidanka ay weeraraan kalashakii weyn ayaa soo kale dhex galay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk soomaaliya kadib markii sarakatirsan ciidanka lagu eedeeyey in kooxda shabaab aay u fuudeeyeen weeraro lagu qaaday xeryo ciidan oo u muuqata in arrintan mar kale ay, ay baajinayso is-aaminaadda ciidanka dhexdooda iyo wada shaqaynta madaxweynaha uganda musefeni ayaa qudhiisa sheegay in eh gaashaanle uu xabsi ugu jiro weerarkii ay al-shabaab lixaatankimii oks xltan ku qaaday xerada askarta admis ee buulo mareer musefeni oo sagaalkan magiciisa ku soo koobay okiya ayaa si gaara waxa uu ugu eedeeyey inuu ku dhiirageliya askarta inay cararaan halkii ay ahayd inay iska difaacaan uadmsysidoo kale waxaa jirta saraakiilii askar kale oo soomaaliyeed oo iyagona loo xiray weeraro ay ka dambeeyeen gaar ahaan weerarkii lagu dilay taliyihii ciidanka danab ee beeryar ee taliyi kuciinkii danab ahaa oo lagu dilay deegaanada ee gobolkaasi mudog iyo galgudood halkaasoo howlgallo uu joogay hadda waxaa la sugaya isha lagu hayaa talaabajidyswiraag u qaadi doono iyo waxaa la gudboona sagii ciidamadiisa marka la fiiriyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada ciidan gudiada ka dhex jira iyo saraakiisha sabla shaqeysaa ee ciidanka ku dhex jira taasoo hadda la firaya in jaraldoo yuusuf raagu soo saaro go-aana cadacdoo la xiriira dhaqangelinta awaamiirta ciidamada iyo in deg deg loo baaro saraakiisha shakiga weynna laga aaminsan yahay guud ahaan saaxibayaal waanagintaa wararkii uu dambeeyey xaalada dalka tan iyo kulan dambe waxa kaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo